sarkaal ka tirsan maamulka puntland ayaa ku dhaawacmay qarax miina ah oo gaadhigiisa loogu xidhay xilli uu ku sugnaa waqooyiga magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug sarkaalka la beegsaday oo ka tirsanaa wasaarada maaliyada maamulka puntland ayaa lagu magacabi jiray cabdi gube waxaana soo gaadhay dhaawac culus iyadoo loola cararay cisbitaalka guud ee gobolka mudug waa weerarkii labaad ee muddo toddobaad gudihiisa loo geysto mas-uuliyiin ka tirsan puntland sagaal iyo labaatankii bishii hore ayay ahayd markii qofiisa soo miidaamiyey uu isku qarxiyey gudoomiyihii gobolka nugaal cabdisalaan xirsi gujir falkaasoo xilli habeenimo ah ka dhacay bartamaha magaalada garoowe weerarada noocan ah waxaa mas-uuliyadooda sheegtay ururka al-shabaab oo horay qaraxyo noocan oo kala ah ugu dilay mas-uuliyiin badan oo ma ka tirsan maamulka puntland haba ugu badnaadaan kuwa gobolka mudug madaxweyne dani ayaa isku beddel ku sameeyey taliyaasha booliska qaar ka mid a gobolada puntland lamase oga waxay soo kordhi doonto waa maxamed andar badacastnifor